xarunta duulimaadyada madaniga ee dalka Sacuudiga, xarunteeda magaalada Riyaad ee caasimadda dalkaasi, ayaa 17-kii bishii May sanadkan 2022 soo saartay warbixin ay kula socodsiinayso xujeeyda gudan iyo waajibaadka xajka ee sanadkan in ay ka mamnuucday soo qaadashada biyaha barakeysan ee Samsamka. Haddaba, arrintan oo aanay ka warhayninba badiba dadka gudan iyo waajibaadka xajka ayaa waxaa maanta kulan ka dhacay xarunta Riyaad ee duulimaadyada dalka Sacuudiga. Waxaa ka qayb galay Axmed Muuse oo ah aqoonyahan ku takhasusay duulimaadyada oo aanu ka wareysanay sababaha keenay in ay dalka Sacuudigu ay xujeeyda ka joojiyaan soo qaadashada biyaha barakeysan ee Samsamka. Axmed ayaa nooga warbixin doona kulankan maanta ka qabsoomay 14-ka bisha lixaad sanadkan 2022 magaalada Riyaad ee cariga dalka Sacuudiga. Axmed, ku soo dhow telefishinka CBA. Waad mahadsantahay Xamse. Axmed, ugu horreyn kulankan maanta ka qabsoomay magaalada Riyaad ee caasimadda dalka Sacuudiga ee lagaga wada hadlayay joojinta ama mamnuucidda biyaha barakeysan ee Samsamka, maxaa uu ku saabsanaa qodobada ugu muhiimsan ee lagaga wada hadlayna maxaa ka mid ah? Wareegtadii ka soo baxday 17-kii May ee sanadkan bisheena dhaaftay 17-kii May ayaa siday u qornayd qaladaad badan laga fahmay oo loo arkay in access baggage-ka alaabta la miisaamo in lagu ridan karo biyaha laakiinse aan loo qaadan karin cabin luggage-ka ama hand luggage-ka waxa loo yaqaan diyaaradda lala fuulo ayaa loo turjuntay. Marka si loo waadixiyo loo caddeeyo loogana hadlo sida kale ama dariiqada kale ee lagu qaadan karo iyo inaan lagu qaadan karin ayaa shirkan horta loo qabto oo muhiimadiisu ahayd. Saasana shirkan ay la isugu yimid in lagu waadixiyo si aan u imanin isfaham waa ka dhasha wareegtadii 17-kii bisha soo baxday. Maxaa ka dhalan kara haddii dadka xujeeydii ay soo qaataan biyaha barakeysan ee Samsamka? Horta sharcigan waxaa lagu soo rogay diyaaradaha dadka lama odhanin, maxaa yeelay hay-adda iyo dadku xiriir toosa ma laha. Marka hay-addu waxay amar siin kartaa uun diyaaradaha, amarkana wuxuu ku soo baxay diyaaraduhu in aanay qaadin baa la yidhi. Marka diyaaraduhu waa inay u sheegaan dadka oo ay yidhaahdaan lama ogola, waa inay baadhaan oo ay dadka inay shandada ku sitaan ka baadhaan una sheegaan inaan la qaadan karin. Tigirka marka la soo goynayo in loo sii sheego dadka lagu sii wacyigeliyo ayaa sharcigan loogu soo saaray, laakiinse ma dadka mid gaar ay ula hadlayeen maaha hay-addu. Waxaa ka dhalan karaa marka hay-adda ganax baa ku iman kara shirkadaha diyaaraduhu haddii ay amarka fulin waayaan sida uu qoran yahay wareegtadu. Waxaa ka dhalan karaa ganax adag in lagu soo rogo, waxaa ka dhalan kara in lagala noqdo permission, landing permission-kii ama diplomatic rights-ka waxa loo yaqaano, ama duulimaadyada ay ku yimaadaan waddanko kale in lagala noqon karo haddii ay amarka sii jebiyaan, laakiin inta hore inay ganax ku ekaato. Iyagana maxaa la gudboon shirkadaha duulimaadyada Soomaalida ee sanadkan qaadaya xujeeyda ka qaybgalaya sanadkan 2022 waajibaadkooda xajka? Waxaa la gudboon diyaaradaha Soomaalida iyo diyaaradaha kaleba, iyo diyaaradaha Soomaalida lahayn baa jirto waddankeena yimaada. Waxaa diyaaradaha oo dhan la gudboon inay marka hore u sheegaan qofku markuu tigirka goosanayo ama gruub ha ku goostaan ama shaqsiyaad ha ku goostaane in ay u sheegaan shuruudaha cusub ama xeerarka cusub ee lasoo rogay inaanay dadku hadhow biyo soo qaadan karin, biyaha Samsamka loo yaqaano, in aanay isku dayin inay ku qariyaan shandadahooda ay miisaamayaan, in aanay isku soo lugoynin inay iska soo qaataan airportka la yimaadaan maadaama laga reebi doono, in aanay isku dayin inay khiyaameeyaan oo ay ka qariyaan shirkadaha laftooda oo iyada laftooda hadhow haddii la helo shandadoodu ka hadhi karto. Dadkana waxaa loo gudboon in ay sharciga u hoggaansamaan oo ay maqlaan shuruucda marka loo sheegayo waddankaas uu shuruucdu leeyahay,
وحال لصمين كنا وحال لصمين كرا إن قاتان ما دام أنا ودن كودي هين ودن كلوي هاي شرعه ودن كلا احترام ما بعرف عن هاي ده هدولست هي هودع هاي ده دولست هودع هي مذاقدة سوما سومالي لان يو شركة ها في هذا الوقت ما ديار الدول ما دير بق إن أي وعي جلنا سمين بعرف عن إن إذا تقوسي شيء جام بعرف عن أنت تقدر كاي قوسان يعني مركا شروع ده إن له هو جان سمو أيام كتار الله عنكو سي أنا هادو خسارة وقاي منن شنددوه دو بحرن ديار ده لفت وده أنا جرح وينو عرسو قاي منن أنت تاريخ ده الأوجي هاي وأمريكي يجوه رئيسي الدولة السعودية كتشوسو أمام ممنوع ده أبيها بركيسني حج كين سوق عتان حشيد كقريب جلية واجبات كحج ك دتك جدني واجبات كحج ك أي صدا كلا بيها سي سوق عرسين شري دتك عن نصيب كوهلين إن أجوتان واجبات كحج ك صدا دتك حنوصنا يا أي صدا دتك هينتودبة أني عرسي سنين إن أي حج ك تجان دتك سو أنت بدن بيها سي كالين وين وجري ayaa haatan si sanadkan waayi doona sida ay warbixinta maanta lagaga hadlay xarunta duulimaadiyada madaniga ee dalka Saudi-gu ay soo saartay Xamse Xayid wararka laanta afka Soomaaliga CBA TV Hargeysa